dowdiyal waxa dhawaan dal kala duwan oo ku yaalo reer galbeedka lagu dhigi doona filin Soomaaliya oo la magacaabay Cali iyo Cawralo filinkaas oo ka tarjumayo qisooyin kala duwan oo isku jira dhinaca dhaqanka dadka Soomaalida hab guursigooda iyo waliba wada dhaqanka dhalinyarada iyo dadka iyagu dhalay ee waalidka ah filinkaas oo run ahaantii ka sheekeynayo qisooyin far badan oo isugu jiro kuwa dhab ah iyo kuwa iyagu markaas filinka lagu qurxiyay ayaa waxa dhawaan lagu dhigay waddanka Kenya gaar ahaan magaalada xeebta ah ee Mombasa filinkaas oo lagu dhigi doono dhawaan dalalka ay ugu horeeyaan waddanka Ingiriiska iyo waddamo kale oo ka mid ah Yurub ayaa hadduu Allaah awooda raali ka noqdana dalkii iyo Soomaaliyana la geyn doona mustaqbalka waxa nasiib aan u yeelanay haddaba in uu caawa marti noogu yahay halkan mudane Cabdi Malik Isaaq oo isagu ah directorka isagoo filinkaas soo sameeyay kuna sameeyay magaalada Mombasa habeen wanaagsan Cabdi Malik habeen wanaagsan Cabdi Malik waa Cabdi Malik iyo Cabdi Malik run ahaantii waxay tahay exactly marka aad tiraahdo Cabdi Malik adigana aan ku raadin Cabdi Malik waxay noqonaysaa waa laba Cabdi Malik oo wareysanaysaa waxaad iga sheekaysaa marka ugu horeysa filinkan Cali iyo Cawrala wixii dhaliyay Cabdi Malik ku dhaliyay maxay ahayd filigan raayiga waxay ku dhaliyay waxay ahayd in badan ayaa waxa ka shaqeynaya TV-ga maartay online-ka oo Som TV la yiraahdo marka baahida Soomaalida uu qabto aflaan ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayaan jirin marka bal inaan isku dayno in halkaasna maartay maadaama burburkii wadanka oo dhan raacay maartay culture-ki iyo dhaqanki inaan dhinacaas dib u soo maartay usbuunayno filisamenta wax aad u fudud ma aha gaar ahaan waa wax u baahan waqti aad u fara badan iyo dhaqaale aad u fara badan marka iyo aqoon weliba aad u fara badan marka hore inta aadan filinkan sameynin aqoontaada dhinaca filan sameynta ah halkee bay gaarsiinay runba fiican ilaa sanadka markuu ahaa 1994 ayaa waxaan xiiseynayay maartay sameynta maartay videoyada waxaan garanayaa sanadkii 1994 ayaan gatay video uu reeb halkaas maar dadka Soomaalida badankood aysan xiisayn jirin taasoo dhacday maartay in maartay magaalada aan ku soo barbaaray ee Denmark ay dadkii maartay videoyada maartay aniga kala maadaan kadib aqoonteeda waxaan isku dayay inaan maartay aqoonka kororsado oo la shaqeeyo maar dad professional sax oo telefishinada Danish ka shaqeeyo taasoo keentay inaan maartay aqoon iyaga ka kororsaday waxa intaas isi dheer aan qaatay koorsooyin badan oo ku saabsan maartay video sameynta farsamada maartay aan jarjarista ka shaqeynta iyo maartay lightning qisada ma dhabaa qisada qayb ka mid ah waa dhab weeye qayb ka mid ah maartay inaga ayaa waxa nagu dhigay nashnash amal oo kale si maartay ay xiis u lahaato marka waxaan dhigi karaa maartay 50% waa sax weeye 50% igana maartay waa waxaan ku daray Denmark baad degenay dadka qisadii baad qortay wixii baad hagaajisay dadina dhinaca waxaad u dulshay bariga Afrika gaar ahaan magaaladii Mombasa ee xeebta ee dadka degtay doorashada noocaas ah ee magaaladaas ku dooratay raxan dhinacaas ka timid baa Cabdi Malik waxaan sameeyey sanad ka hor filigan runbaa fiican wuxuu soo jiitamay muddo badan yani muddo laba sano ah sanadkii September 2005 ayaan halkan ka baxay aniga oo la xiriiray maartay kooxda la yiraahdo Waayaha Cusub dhalinyarada Waayaha Cusub waa koox Kenya ka dhisan oo hadda ummadu ay wada taqaan macnaha ay qabtaa waa koox dhan oo maartay waa urur dhalinyarada dhalin kara oo Nairobi ka jira qayb maartay sports bay leeyahay qayb funk ay leeyihiin qayb kale oo qaybta filmada la xiriirtay qaybta funk la xiriirtay marka heeso wadaniyiin badan bay sameeyaan marka sidii ayaan maartay wada shaqayn hurna waa naga dhaxaysay dadkii baan la xiriiray iyagoo dhahay maartay filinkii halkaas waad keeni kartaa waayo markii hore Denmark inaan ku sameeyo laakiin bii'ada filinku wuxuu ahaa in Soomaali qisa ka dhacday Denmark isku maartay deegaankii waa kala duwan marka 2005 ayaan baxay waxaan tagay wadamo badan ay ka mid yihiin Kenya, Ethiopia, Tanzania oo aan balfiirinay meel maartay Soomaali weeg maadaama Soomaali aysan marka bilicda hadda fiicneen aysan aysan nabad ahayn Soomaaliya la gidi meelo meelo wanaagsan oo jiraan dhinaca Puntland Soomaaliland oo kale kuwaas dhaqankaas kama ay turjumayaan actual way jiraan waa run weyn laakiin weli waxaan sidare maartay
كلغي انت فيلك ودون ان امش استغنو ان سومالو اتقنا بلشه سومالدا وا لا يبا مغالويكا تلمات ان نبدين ان قرخوين لكن بلشه ستريتس كاما جيدك مريسا ان سرالك اهين تاسو نو سوستغلسي مومباسا مارتي دد ان انكو دوبينا اي سن مارتي سانو فيل مومباسا مركه مركه كدكتين هاوش بيلو جيد رونا انتو حاجه مغالا انا قوني ان هردو ريمو تكتي مومباسا مركه كاسكا labada kooxood diba martagay markaasaan ku tagay laakiin kooxdaasa noo sameeyeen oo waxna soo haray meeshii waa tagtay een waxaad een ijaarteen hotel ween oo aad mudqanaa dad badan aad ku dhigtay een waa maxaa keenay in mudqanaa een waxa keentay een filinki farsamo yaqaanadii dadkii filinka duubayay dadkii cod ka shaqeynayay wixii dad badan baaleen marka hotel mudqanaa guri ayaa waxaan ka jaarnay maartay een Mombasa xeebtada Indian Ocean group keenna een halka soo qaybnay dumarka deganaayeen qaybna ay maartay rag deganaayeen si muddadii maad 6 week ay hawsh socotay halka soo deganaayeen dhalinyarada marka feeling beddelaysay sida lagu helay ay qudhiid waxa ma taqaana marka qisadii la sameeyo iyadana waxa meesha soo gelisa character ki ama dadkii meesha sameeyay laha een xulashada noocaas ah ma dad iyagu diyaarsanaay oo marka hore feeling sameeyaa laha oo aad meesha kula kulantay ba een siday soo keentay dad noocaas ah oo wixii adiga aad qoraalku ugu qornaa dad mateli kareen helitaankeeda say yahayd marka aan run ahaantii saa ku sheegay sanadkii 2015 ayaan meesha tagay waxaan la kulmay dhalinyaro badan gabdhay wiil aday dad gaaray ilaa kuntameeyo aan halka subxaan maartay ka qaaday waxyaalo yar oo tijaabo camal ku saabsan qofkee talent u leh qofkee maartay camera hor istaagi kara qofkee maartay aan yaani inta soo qof la shaqeyn kara marka run baa fiican dhalinyaro badan ayaa xiiseysay laakiin inta filing aan u baahneen waxa ahayd dad kooban marka run ahaantii كل قد وان استعمالك كري لكن انت انا يا مارتي انت اوبارن ده صحرتي انت انا اوبارن انت انا وائل مارتي ربا في روحان عجب قليل ان قاب كودا دباعتودا قروحودا يا مارتي وحي رسل بل دلني يردي اد ايدينكم بركا سو خلتين فيلينك متريسي قيب كميده ايان داود يا لمن كسو قادينا او اه قيب فيلينك كترسن ان لبا غبدود او كميده غبدي وحكم متلي او ايغو بلان ايغينو فيليكس ديم تقارن وخيب قادني تلقاكاس والله مكسايد بحال هذا هوتيل عادي هنا اللي جينو ايه مركز مركا لا جيمين دي سالو قبسده كاني بس ايه وي عيبس والله بلانا دول كاين يكتبه او سيد يكتبه ها والله سي ما ادش صاحبي من دي سا وقبتها كسي واي بتينو هذا انا حبت كيك ولا تو عادي ما اها هذاك قيمه اوكي انا هذا حنا اركي ان مركا وانا داولني قيبتي اي متلين قبدن ان فيليك اكتريشيدكا een iyo gabadha kale ee idoo la sheekaysay een inta aan hadawnay waxyaabaha ii baxay waxa kamid ah een luqadda lagu wada hadlayay een run ahaantii waxa ahayd luqad aniga ku dhidhay oo ku jahwareeray dad badan oo laga yaabo inay daawadaan ay ku reer adiga qor marka luqadda miya noocaas ah een maya run ahaantii waxa laftigeeyga la yaab igu noqoto waxa way een dhalinyaro kasto magaalo kasto ku nool yihiin waxay sameystaan luqad u gooniye marka luqadan dad badan ba ku qosli doona waa luqad casri ah oo hadda ka socota maartay aan Nairobi ha marka adigu sideed ugu sameysay marka wax la yiraahdo waxba ku qornaa runaantii oo ahayd inay dadku matalaan mise waxa isla markii waa aad ku sameysay in ay ugu qudhoodo wax ku darsan karaan oo ay keenin karaan habka ay ugu roonaysan isticmaali karaan mise runaantii qoraal qornaa ay ugu isticmaaliye ma jirto ha dibaacsan waxay aad waqti badan ma lahaysaa marka actual waxa la dhigi kara manuscript ama scripting soo qoraa filim kuma socon dhalinyarada waxaan u fasaxay inay maartay luqadooda isticmaalaan lahjadooda isticmaalaan laakiin message-ki good ban ma u sheegay marka erayada ay ka sameysanay habka long no la baha character-rada ku jira meesha aan ku fiirsaday waxa kamid ah ninka isagu mid tiriyo runaanti ajibna in haajir hagi dabiicadiisa marka aad aragtid wuxuu egyahay nin run ahaantii سي سليهين قفكه اسغه دبيعاديس اي كاركتر كان سوي تلاي حجراوي قلت صراحه ان رن اهانتي ان marka la fiirsho dhamaan dhalinyarada filinka qayb qaatay ان roolalka ama maarta qaybta filinka ay ka helen iyo shakhsiyaadkooda isku mid ah hadda xajiraaga filinka wuxuu ku dhigaya maarta oday waalan maarta reerkiisu u daran dabeecad xun kibir badan qursi badan laakiin normally isas ma aha waxa way dhinac kale way nin waxa way aan hadal badan nin xishood badan way marka switchka noocaas marka sidee waxaad ma leysaa markaas inuu yahay qof marka een aqoon fadan ma marka filinka goor ayuu bedelmayaa filinka goor iswaye ruuxa noocaas ah waa noocaas la yaab inuu noqotay maartay in maartay marka u sheegay roolkiisa oo sidaas maartay uga soo baxay oo ninki aan rabay uu ka shakiyay gabadha hadaba ma tiri saayid ku dheeda een ah actress actress een gabadha yar